waxba lagu daray dugsi baan dhigtaa iminka suuqii waan iska daayay waxbarasha laygu daray. Way adag tahay xusuusta waqtiyadii dhibka badnaa ee ay soo martay Simon oo ah gabar 10 jir ah. Simon imika waa ardayad ka tirsan fasalka koowaad ee dugsiga Al-Aqsa halkaasi oo ay ka bilowday waxbarasho la xidhiidha mustaqbalkeeda kadib markii dad muxsiniin ay isku dayeen in ay wax ka bedelaan nolosheeda gaarka iyadoo waayihii hore gabadhu ku shaqeyn jirtay xirfada loo yaqaano caseeyaha ama baalashka oo ay ku maareen jirtay qoyskeeda oo danyara. Simon hadda waxay ku faraxsan tahay isbeddelka ay ku sameysay noloshii ay ku jirtay 2 toddobaad ka hor markaasi oo ay soo jiidatay indhaha kumanaan Soomaaliyeed kuwaasi oo ku kala nool daafaha dunida isla markaana dareenkooda ku aadan gabadhan yar ku muujiyay baraha ay bulshadu ku kulanto. Simon ayaa waxay ka warbixinaysaa farqiga u dhexeeya noloshii waayihii hore ay ku jirtay iyo heerka maanta ay ka gaadhay iyadoo hoosta ka xariiqday sida ay ugu faraxsan tahay fursadan ay u heshay waxbarashada dugsiga oo sida ay sheegtay ay kaga raysatay shaqadii suuqa ay kaga shaqeyn jirtay. Ka waran imika markii suuqaad ka shaqeyn jirtay iyo imika waxdhigashadan waxbaranayay taanta dugsigu waa dugsi fiican waxba lagu daray dugsi baan dhigtaa iminka suuqii waan iska daayay waxbarasha lagu daray. Ka waran maxaa iminka si fiican waxma u dhigataa markaa? Haa, wax waan u dhigtaa si fiican, walibana si fiican. Dadkii iskuulka geeyay ayaa ku ina soo caawiyay baan u mahadcelinayaa. Maamulka TV-ga saabna waan u mahadcelinayaa. Inkastoo isbeddel weyni uu ka muuqdo gabadhan yar ee Simon, haddana weli waxaa halkeedii taagan noloshii qoyska danyarta ah ee ay ka dhalatay. Ruqiya Cabdi waa hooyada dhashay Simon iyo 3 caruur oo la dhashay, waana hooyo umula oo lagu jeexay ilmihii ugu dambeeyey oo hadda ay gosheeda ku hayso. Inkastoo ay hooyo Ruqiya u mahadcelisay dadkii dhowaan soo caawiyey, haddana waxa ay noo sheegtay in ay jiraan baahiyo culus oo weli saaran qoyskaasi oo ay ugu horeyso hooy la'aan. Nolosheeda wallaahi imika aad bay iskaga fiican tahay, laakiin gabadheeda waxbarasho waa laii geeyey oo dee wax way baranaysaa, maanta suuqii way ka raysatay. Laakiin annaga nolosheedu aan sidii hore dee maxay ahayd inay ayna waxba ka fiicnayn oo nolol maalmeedkii iyo wixii unbaan ka dhiganay waxay dadku noo soo dirdireen. Laakiin meel hooyo iyo inaan haysanin iyo guri aan galno iyanaan haysan, meeshiina waxay dadkii lahaaba guri waan dhisanaynaa, gurigiina dee meel aan ku dhisto buulka yaraana ma haysto, meel banaan oo degana ma haysto. Midda kale qolaa igu tiri guri baan kugu keenaynaa, gurigiina waxay igu dhadeen meel banaan soo raaso, meeshii banaanaydna dee maba haystaba. Habeen horena roobkii daayay daadkiibana soo galo, intuu aqalka xagaa ka soo galay xagaa ka baxay. Markaa nolosheedu walaayida aada ba waxyaaba fara badan da iskaga baahanayay Ilaahay ummadda Nabi Maxamed aa nooga soo nixiyo. Markaa maxaa la dhaadaayay dadkii hore wax noo soo diray aad bay u mahadsan yihiin, aad baan ugu mahadcelinaynaa. TV-ga saab ee noo baahiyay muuqaalada oo dhan ee aduweynaha meel walba na gaarsiiyey, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka TV-ga saab. Ugu dambeyntiina dareenka farxadeed ee ka muuqda wejiga Simon ayaa laga fahmi karaa isbeddelka ay ka sameysay nolosheeda. Qoonmaal Islaam ii fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500